su-aasha koowaad haddaan maanta ku bilaabo waxay leedahay, sheekh waxay leedahay, waxaan joogaa Maraykanka, waxaan hadda ogaaday inaan ku bilaabay soonka anoo jiro 15 jir, laakiin waxaan ku qaangaaray, dabcan waa gabar, waxaan ku qaangaaray 9 sano. Qaladkana waxaa lahaa ehelkayga. Marka waxyaab soonkii horey dhaafay, maxaan ka sameeyaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyaddu waxay saarnayd dadkii waalidka ahaa in ay caruurta baraan qaangaadhka iyo waajibaadka ka dhasha. Arrintaasi marka khaladkeeda waxaa iska lahaa waalidka, mas-uuliyadda dayaceen. Allahna tabaaraka wa tacaala waa ka qur-aanku yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Gaar ahaan hooyooyinka waxaa loo baahan yahay gabdhaha inay baraan intaysan qaan gaadhin maxaa lagu qaangaadhaa. Ilaan inta badan waxaa laga yaabaa inay da-uu moodayaan 15 inay gaadhaan, inay baraan qaangaadhka. Markay gabadhu qaan gaadhana inay baraan keliyata ma aha waajibaadka kasaa ku saarane, xataa sidii ay ula dhaqmi lahayd dhiigga caadada iyo istaahirintii iyo axkaamta ka dhalanaysa, iyo caruurta iyagoo yaryar haddaan loo sheegin waxyaalaha loo sheegin sidan oo kale dhacaysa. Gabadh 9 jir ku qaangaadhay oo 15 sano markay jirto ogaatay inay qaangaadh tahay, muddada intaa la-egna waajibaadkii dayacaysay, waa runtii nasiib xumo waalidkaana mas-uuliyadda iskale. Waxaan leenahay gabadhaasoo qale sannadahaas kaa tegay, sidii kolba aad u awoodo soomankii kaa tegay soo cel, insha allahu tacaala soo qale. Wallahu aclam. Jazaaka allahu khayran khayr aljazaa. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, qof ishalmaamay isagoo sooman wuxuuna rabay inuu wax cuno ama cabo, miyaan ka celiyaa mise waan u daayaa, maadaama uu rasuulka sallallahu calayhi wasalam uu yidhi ruuxaasi ishilmaamay hadduu wax cuno ama cabo ilaahay baa quudiyey? Ruuxa ishalmaama oo halmaankaa dartii cunto ama cabitaan wixii soonka jabinaya sameeya, sax, isagu waa ishalmaansan yahay oo dembi kasoo gaadhi maayo. Waana macnaha macna nabigulahi sal alay wasalam soonkiisa ha wato ilaahay baa quudiyey oo cabitaanka siiyey. Laakiin macnaheedu ma aha ruuxa arkayaay ha fiirsado oo ha u daayo, maaha. Macnaha waxaa laga wadaa dembi ma leh, isagu dembi ma leh maadaama ishalmaansan yahay. Laakiin ruuxan og inuu sooman yahay ee arkaya isagoo sooman inuu ishalmaansan yahay oo cunto cunayo, waxaa loo baahan inuu baraarujiyo, inuu baraarujiyo. Waxaa la mid oo kaleeto ruux salaad tukanaya oo salaadiisii khalday oo kale, waa inaad baraarujiso. Yacni ruux muxuu ahay jahli iyo aqoon darra ayuu geynaysoo dembi galaya haddaad aragto, waa inaad baraarujiso oo tiraahdo sax ma aha iska daa. Marka waxa weye baraarujintu waa masale kale. Ilaahay baa cunto siiyeyda waxaa laga hadlayaa, bimacnaa ruuxani dembi male, soonkiisiina ma jabin, laana waa ishalmaansan yahay. Halmaanka iyo ismuutiiskana ummaddan ilaahay waa ka koryeelay, laa tu-aakhidna in nasiina wakhtana fii saxiix muslim qad facaltu baa la yidhi tabaaraka watacala, waa idinka yeelay inaana idiin qabanin wax halmaan idinka dhacay iyo ismuutiis wax idinka dhacay. Marka isaga loo qaban maayo, laakiin ruuxa arkaya waa inuu baraarujiyo, warwaad soomanayd waa inuu xusuusiyo. Wa wallahu aclam. Jazaaka allahu khayran. Saa'iladan waxay leedahay, sheekh, ninkayga ayaa hadda ka hor igu furay 2 dalqadood, muddo kadib haddana wuxuu igu furay 1 dalqad ah. Waxaa ka soo wareegtay 2 sano, intaa isaga ayaan u xayirnaa oo ilaahaa waan ku qabaa, ana waxaan ku yidhi 3 way kuu dhammaatay, sheekhow na kala bixi, maxaan sameeyaa? Waa masale khilaafiya weeye, dalqaduhu ma israacaan mise isma raacaan. 2 goor bay midna 2 dalqadood dhacday, midna mid dhacday. Marka 2 dalqadood ay dhaceen, 2 dalqadood ma israaceen mise mid baa laga soo qaadayaa? Waa masale khilaafiya weeye. Fuqahada badankood waxay qabaan inay dalqaduhu israacayaan, oo 2 haddii la yidhaahdo ay 2 wada dhacayaan, 3 haddii la yidhaahdo ay 3 israacayaan. Madhabkaa markii la qabtana gabadha wax ku laabani ma jirto, dalqadihii way dhammaadeen. Waa markii madhabkaa la qabto, fuqaha badan baana sidaa qaba. Madhab kalaa jira oo ilaa xilligii saxaabada jiray oo dhahaya dalqaduhu isma raacaan, oo haddii 3 la yidhaahdo mid baa dhacaysa, haddii 2 yidhaahdo 1 unbaa dhacaysa.
مخو اهي وانا مذهبك ظاهرك القران كتسيو الطلاق مرتان يعني وحوي الطلاق وين كان لو نكون كره وا لبا غور رجعي قال لها الطلاق طلاق دمر كلا سو عشان كره وا لبا غور لما دهين طلقتان وحالي لي مرتان وين كلا دوينهين يعني لقد عربي مرتان يطلقتان كد القد صدحات بمركا قدال لغا شيغي فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره مركا صدح دلقضوض أو كالقوغا أنبو قرآن كشيغي حديث كي نبيك في صحيح مسلم نوو تلمامي سيداز دراديت مذهبك إلحق بدن يوحو يهي إني سن دلقضوه إسراعين أو أي علماء بدن إياد الافتياد قبان صحابة إن بدن وكمد أي قبين ظاهر كقرآن كونا كم مقضى حديث كان نبيك صلى الله عليه وسلم كسو أروري مركا مذهب كهدي لقبته دلقدو اسم الرعان وحين نقونيسا نينكو هدو قبضه كل لابتي انتين يعني فوريتان كي دمبه عدديسي انتين رميسن هدو سوء الشدي مذهب كهدي هدي لقبته دلقد با مركا اصور نقونيسا مركا نينبو ايهي يدون حاس كيوي حاس يعني حاس بيوتهي وحاريكي دلقد داسا صور نقونيسا هدي اوسن سوء الشنين او فورتانكي دم بمركو سميه انتين عددا كبحن اوسن سوء الشنين تي مركاسي وي دماتي او وي با انتي يدو محو اهي دلقدي لابنت هاي عددي كبحدي وي با انتي مركا حر وي مركا وي غورسن كرتا اسغا مركا مركو ليهي مدده انتا لك حاس كيغي با تاه محو كو دوديا با اسويدين له ما دلقدي هور دود كا قبا وروان كو سوء الشدي بو ليهي وحو با هند ان لا فهمه والله اعلم. جزاك الله خيرا خير الجزاء. سائلة دانو حيلة هاي الشيخ وحان هاي قبر أورله وجوكتا يوروب ساعديبا نقو ديرادي وسنبوان أسومي وايي مركا ما مسكين بان قوديا ميسا ديبان كسوق الليا مرر بضن بان هنتي كوع العليني شرع هذا إلهي تبارك وتعالى وحوش علي هاي هدو حفظو دايو فضدين تيسا إن لقاته سيدا أوش علي هاي عزيمة إن لقاته فضضين تين لقاتنا وشعليها حديث النبي صلى الله عليه وسلم صوت المامي شرع هذا تيسير كذا وحكم إذا فضضين تذا وحكم إذا قبلها أور كلا يكون نوتشينية ويأفوري كران حديث خاص النبي صلى الله عليه وسلم قال كجاه الله أوليها إلهي وكذا شيء هو أنت نوتشينية يمد أور كلا صنك وكذا شيء ويأفوري كريا هدي وقتي وكل داري هاي وهذا سيدا يروب يملها كشرتنا كمسي شرتبه هذه صنكي إسكوة دي ويدو أما يضل فيها دا أبقضو أما إلمهان أي نوچينيسا أما كأوركا أي كسي دا أبقضو أما إيادو أي كرة فاديسا صنكا وإسكا أفوريسا كدبنا حلقي چانيسا شوبي سوق الله ينيسا والله أعلم. جزاك الله خيرا خير الجزاء. سائل كان حوليه الشيخ نينوالا أياك وفصدي قبر أوربين يالتي عنق أياي لشي عنقا قرع ميون نقونيا ما دام أنك أولنا تكاليفنا أيضاً صارنين نيدي سنة أيضاً كجيرين إنه زينجت أم حمان وصمعي لما أرمض بانك لقاضينا الدنبي ما ماشي كدعي يلما حكم كيس حق الدنبي قا ننك أولنا الدنبي ملي كبرد الحوغين الدنبي ملي لأن أيضاً ومكرها روح مسلم كأنا وحي لغو قصبه oo loo xog sheegto dambi ka soo gaari maayo asaguna waaba majnuun oo waalayo qalin ma saarna saas daradeed falka meesha ka dhacay dambi kama dhalanayo la dhanka gabadha la boobay wala ninkan waalantoona ama ilmaha markii la yiraahdo ilmuhu waa garac laana ilmaha inuu garac noqdo aabala aan inuu noqdo waxay ku xiran tahay oo kaliyeeta labadan ruux ee isu galmoonay xariiq ma ka dhaxeeyay xariiq sax ma ka dhaxeeyay intaas ay ku xulanta hadduusan xariiq sax jirin ilmuhu waa ilma aabala ahna allahumma hal xaalo hadii uu moodayay inay xaasu tahay oo shubha dhacday oo ismoodsiis dhacay ama nikaah faasida ugu galmooday oo marka uu moodayay inay xaasu tahay xalaal u tahay markaasi wax weeye ilmaha waxa laga dhigay ilmo sharciya bimaana wax weeye shubhadaasi ismoodsiiska uu ugu galmooday ayaa ilmaha ka badbaadinaya inuu aabalaan noqdo aba yaani wax weyn ninkaas marka aabo ilmo sax u noqonayo ilmo sharci u noqonayo xaaladdaas marka laga reebo asal ahaan
ilmaha waxa aabo u yeelo waa xariga, maadaama ninkan gabadha boobay waalan iyo gabadha uusan xarig u dhaxaynin, ha ilmuhu waa ilmo aan sharci, ilmo aan aabo lahayn waay. Wallahu aclam. Jazaakallahu khayran khayr aljazaa. Sheekh, labada su'aalood ee ugu dambeysa darsigeena maanta tan koowaad, darsiga intaad ku jirtay baad ka jawaabtay, waxay ahayd labada suuradood ee hadda aan soo marnay, Ghaashiya iyo Sabbix isma rabbika al-a'la. Marka la dhameeyo in la yiraahdo calayhi salaam iyo allahuma xaasibna xisaaban yasiiran. Su'aasha ugu dambeysa waxaa weeye, cadaygu soonka ma jabiyaa? Qolo wadaado ah ayaa igu yiri wuu jabiyaa. اللهم حاسبنا حساما يسيرا. ايوه معايا في صحف ابراهيم وموسى عليه السلام ان ليرا سوره الاعلى رمات كذا صحف ابراهيم وموسى عليهم السلام مسو ارورين ماشي بالذات فالسوره ده مركه لدمه ان هلكا ليراهدو عليهم السلام وهلكاسي لوو خاصيلو مسو ارورين لكن وحاسوغان inuu nebigu uri sal alay wasalam sida aad iigu salinaysaan a'imada ugu saliya. Marka waxaan u jeedaa ambiyada marka waxa fiican ambiyada haddii aad magacooda marto inaad ku salido, laakiin meesha khaaska suuraddu markay dhammaato ama soo aroorin mana sugna. Kadalika suuratu lghaashiya markay dhammaato ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum اللهم حاسبنا حسابا يسير المسوى أروني يدن هل كاكو مسوى أروني وخلط هل كاين لقليو بل سوى حيكو سوى أرورتسان يعني سورة انشقاق مركان سومرين نسو شيقني نبي حديث عائشة يكوري نيسو سجود أيو نبي كدو عيسان شري اللهم حاسبني حسابا يسيرا أما سورة الرمات كذا إن ليلة هدو يدن مسوكنا. نعم سنة كو سابسان عدئيقا ruux markuu sooman yahay soonka ma jabiyo. Wax culimo yidhi cadowga soonka waa jabiyaana ma jiro. Allahuma haddii cadayga wax ka dhashay aada liiqdo meesheeda waay, laakiin cadayga ka caday keliya ah soonka wuu jabiyaa wax culimo yidhi ma jirto. Keliyata imaamu shaafici iyo madhabka shaaficigaaba waxay karaahaysteen gelinka dambe ruux markuu sooman yahay inuu cadayday karaahaysteen. Waa karaaha waay, waa karaaha jabin ma aha, labadaa in la kala fahmay ubaahan tahay. إمام شافعي مركو كراهداسي عبيريين وحو كقاتي حديث كالنبي صلى الله عليه وسلم لخلوف فم الصائم أطيب عند الله. يعني خلوف كالروح الصوم أفكي سكويا لا أيا إلهي أكتيسا كأودجون مسكيكا إلهي باتشعل مركو حولي هاي إمامكو ومسالة وكرسي يعني خلوف كي إلهي تشعلاي أفكا كويا لي أيو عادي كتيريا وانا وحطاعة إلهي كرد الشيء يعني الشيء قد ضاعة إلهي كرد الشيء إلهي تشعلي هي أدقون إن للزولية ما أهبوا لي ساسو أكرهيستي ساسو أكرهيستي. لكن دود با كترتو أي ماذا كلا وحي كدو دي يعني إليهن خلوف كان سيدة يضب وصخ ذا أفكا كتا اللي عادة يقو ترى يماه وصخ ذا أفكا كتا اللي أما إلكاها كتا اللي عادة يقو بابئين أيو خلوف كتا لغا ما وضا خلوف كوحا لغا وضا عروش مركي مرتو ayay waxay soo saaraysaa qaac ama hawa ka soo baxaysa qaacaasaa marka afka isbeddelkiisa keenaya kaasaa waxaa la yidhahdaa khuluufka. Marka almuhim waa fahamkaas imaam shaaficina si u qaatay, culimada kalena si u qaateen. Mas'aladuna xataa imaam shaafici iyo madhabka shaaficiga ma dhaafayso inay tahay inay karaahaysteen ama soon baa jabaya ma ay lahaa. Nebigu markuu lahaa sal alay wasalam lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaak cinda kulli wuduu. Yani ummadayda haddaana ka baqayn inay ku rafaado ku dhibaatooto, waxaan amri lahaa inay mar kastay weysaysanayaan ay cadaydaan, inay cadaydaan. Yani muusan kala saarin nebigu sal alay wasalam ruuxa sooman iyo kaan soomanayn, gelin dembiya kelin hore ma kala qaadin nebigu sal alay wasalam. Ama fahamka waa xadiiskaas oo culimmadu midba si u fahmay, waana fahamka imaamu shaafici, mana aha soon baa jabaye, waa masaladu waa karaahaysanayaa waaye. ciladdun wax weey wuxuu leeyahay udgoonkaasa meesha ka baxaya ee soon baa jabaya ma aha. wallahu aclam. Daawadayaal, su'aalihii iyo darsigii ka horreeyay ee tafsiirka ahaa ee si toos ah kiiga imaanayay masjidka Abubakar Sidiiq magaalada Nairobi ee uu noo soo jeedinayay Sheekhana Shaah Maxamed Cabdi Umal Galabto. Anaga intaa